kulad wareegsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degel kasta. Barnaamijkeena warbixinta waxaad ku dhageysan doontaan kadib Ukraine dalka kale ee ka tirsan Yurub oo Ruushka uu ku siisiqayo inuu la wareego, waxaana looga dhawaaqay oo ka socda banaanbaxyo oo baxyo lagu soo dhaweynayo dalka Ruushka in faragel military uu ka sameeyo dalkaasi, waana dalkii labaad ee u barakaceen tirada ugu badan ee dadka ka cararaya dagaalada dalka Ukraine. Iyo xogaa kale ee dhegaysan doontaan, Ruushka iyo Putin ayaa ugaadhsanaya wadamada ee weli aan ku biirin xubnaha NATO, kuwaas oo ku yaala qaaradda Yurub. Moldova waa dal yar oo ku yaala qaaradda Yurub oo ka mid ah wadamadaasi. In badan waxaa laga yaabaa inaan ku soo qaadnay warbixinadeenna dalka Moldova iyo saameynta dagaalka military ee Ukraine uu ku yaalanayo waddankani. Nakeen waxaan tagaynaa Moldova iyo dhaqdhaqaaqa ka socda ee lagu taageerayo dalka Ukraine. Dhimiro ENGF ayaa si taxaddar leh u socda wadooyinka Tiraspol oo caasimadda gobolka Transnistria ee Moldova, wuxuu had iyo jeer u eegayaa dhabarkiisa. Waa garsoore hore oo 55 sano jira, isuma aqoonsana inuu yahay nin Ruushka ah sida dad badan oo ku nool Transnistria. Inkasta oo Transnistria caalamka uu aqoonsan yahay qayb ka mid ah Moldova, wadaniinta Ruushka oo ay taageerayaan ciidamada Ruushka ayaa fadhigoodu yahay gobolkani oo ah dhul yar oo u dhexeeya webiga Dnestr iyo xuduudaha Ukraine. Ilaa hadda siyaasiyiinta ku nool Transnistria oo ku jira madaxweynaha hadda Vadim Krasnoselski, wadooyinka magaalada Tiraspol oo ah caasimadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida, ayaa waxaa lagu qurxiyey dhismayaal xilligii midowga Soviet, xasuus qor iyo muuqaalo oo dadku ay ku mashquulsan yihiin nolol maalmeedkooda. Balse dagaal ayaa mar kale maskaxda dadkani ku soo noqday kadib weerarka Ruushka ee Ukraine. Odessa oo ah magaalada tagadda ugu weyn ee Ukraine ee badda madow waxay u jirtaa gobolkani 100 kilomitir oo keliya. Wuxuu ku dhashay Moldova, balse ENGF wuxuu ku noolaa magaalo yar oo ka tirsan Transnistria oo lagu magacaabo Bender. 26 sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu qasbay inuu joojiyo shaqada garsoorka sanadkii 2003. Maamulku ma jecla xukunkiisa sababtoo ah maaha nin ka soo jeeda dalka Ruushka. Tan iyo markaa wuxuu inta badan u shaqeeyaa beeraley ahaan. Wuxuu sheegay in Transnistria ay ka tirsan tahay Moldova ayna taageerto xiriirka dhow oo lala yeesho midowga Yurub. Kadib duulaanka Ruushka ee Ukraine bishii hore, ENGF wuxuu mudaharaad hal nina uu ka dhigay qayb ka mid ah wadooyinka ee ku dhow baarlamaanka Transnistria. Laakiin geesinimadiisa islamarkiiba way dhammaatay kadib markii uu arkay kaamirada wax ilaaliya oo isaga ka daawanaysa tiir koronto oo ku dhow. Isla isbuucaasi waxaa sidoo kale fagaraha magaalada Tiraspol ka dhacay mudaharaadyo oo lagu taageerayo Ruushka, kaas oo maamulka gobolkaasi ay ku anducoonayaan inuu ahaa isku day oo lagu doonayay in lagu kala qaybiyo dadka ku nool gobolkani ee dhalashada saddexaad ee ugu badani ay la wadaagaan Ukraine. Transnistria waa meel ay ka buuxaan ismarwaa, halkaas oo qaarkood ay taageeraan duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin sidoo kale waxay martigeliyaan qaxoontiga Ukraine. Transnistria waxay sugayaan taangiyada Ruushka, waxay ku soo dhaweynayaan ubaxyo, ENGF ayaa u sheegay Middle East Ice, isagoo intaa ku daray waxay amar ka sugayaan Moscow. Maamulka kumeelgaarka ayaa joojiyey inay sameeyaan hadallo oo ay ku taageerayaan duulaanka Moscow, lagana yaabee inay ka digtoon yihiin halista ay gelinayaan xiriirka dhaqaale ay la leeyihiin midowga Yurub iyo Ukraine. Tiraspol ayaa si cad u soo dhaweysay qaxoontiga ka qaxaya dagaalka Ukraine, iyadoo ilaa iyo 17,000 oo Ukraine ah oo qaabilay gobolkani. Haddana joogitaanka Ruushka way adag tahay in laga waayo halkani. Ilaa iyo 1,300 oo askari oo Ruushka ah oo Moscow ay ku tilmaantay nabad ilaaliyaal ayaa ku sugan Transnistria. Tan iyo dhammaadkii 1992, dhismayaasha rasmiga ah iyo saldhigyada military waxaa lagu qurxiyey calanka Transnistria ee cagaaran oo ku dhagan yahay calanka dalka Ruushka.
taalada ee Vladimir Lenin ayaa wali ka taagan afafka hore ee dhismaha baarlamaanka meel ku dhow halka INGF uu ku qabtay mudaharaadyada qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool gobolkani oo ka badan 500,000 joogitaanka Ruushka ee gobolkani way soo dhaweyn lahaayeen. Ruushka ayaana ilaalinaya haddii aysan iyaga ahaan lahayn Molotov mar hore inay burburin lahayd, laakiin Ruushka gaashaan ayuu noo yahay Alexander oo 65 sano jira oo ku sugan Tiraspol ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eyes. Iran oo ah wariye ka soo jeeda Molotov ayaa sheegtay aad ay ugu xidhan yihiin fikirka ah in Ruushku uu joojiyey dagaalka ee Molotov ee gobolkani. Waxay u arkaan Ruushka inuu damaanad qaadayo ammaankooda. Xitaa waxaa jira sharci sheegaya in lagu ganaaxi karo ama lagu xidhi karo arrinkaasi. Weerarka Ruushka ee Ukraine ayaa soo nooleeyay su'aalo hordala'aana oo ku saabsan xaaladda gobolkani ee Transnistria. 4 Maarso, Tiraspol waxay weydiiyeen dowladda Moldov inay u aqoonsato dowlad madax bannaan. Qiyaastii 10 maalmood kadib, golaha Yurub wuxuu aqoonsaday markii ugu horreysay Transnistria inuu yahay dhul Ruushku uu qabsaday oo ka tirsan Moldov. Moldov ayaa markasta ku adkeysanaysay in Ruushku uu ciidamadiisa kala baxo Transnistria. Wasiirka arrimaha dibadda ee Moldov ayaa ku sheegay shir jaraa'id 10-kii bishii Maarso. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Moldov in ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan ay yihiin kuwa ogolaansho aan ka haysan dalka martida loo yahay, isla markaasna aysan jirin sharci ay ku joogaan. Wuxuu sheegay in gobolkani uu haysto ilaa 20,000 oo tan oo hubaa, kuwaas oo ugu yaraantii 12,000 oo ka mid ah uu ka dhacay Moldov. Laakiin waxaa jira arrimo istaraatiijiyadeed iyo kuwo military oo cusub oo ciyaarta ku jira. Haddii magaalooyinka Ukraine ee Mykolaiv iyo Odessa ay Ruushku qabsato, sidoo kalena ay jirto marin Ruushka uu maamulo oo ka yimaada jasiiradda Krimiya oo Ruushku uu qabsaday 2014-kii ayaa saameyn kara guud ahaan jasiiradda Transnistria. Mid ka mid ah saxafiyiinta ee Moldov ayaa sheegay ma jirto sabab Moldov ay u noqoto bartilmaameedka dhaqdhaqaaqyada military ee cadowga. Falanqeeye ka tirsan xarunta daraasaadka ee Bariga Yurub ee Lithuania ayaa sheegay in dadka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Transnistria ay ilaa hadda si caday u taageersan yihiin dalka Ruushka, balse wuxuu sheegay in xaaladdaasi ay isbedeli karto haddii ciidamada Ruushka ay horumar ka sameeyaan koonfurta Ukraine. Khatarta in natiijadan oo kale waxay u muuqataa in lagu aqoonsaday xadka 4 Maarso, ciidamada Ukraine waxay duqeeyeen buundada tareenka ee isku xidha gobolka Odessa iyo Transnistria. Natalia waa barasoor injineer ah oo wax ka dhiga jaamacadda Tiraspol oo sidoo kale ah qoys isku dhafan oo kasoo kala jeeda hooyo u dhalatay Ukraine iyo aabe Ruushka ah, waxay qirtay inaysan doonayn Moldov annaga iskale, Ruushka annaga iskale, Ukraine annaga iskale, dhammaanteen waxaan nahay hal dal annagoo taasi ka duuleyna sidee cid gaara u taageeri karnaa, ayay tiri mar la weydiiyey in xorriyad ay dareentay iyo in kale. Natalia waxay tiri xornimad aan haysano ayaa nagu filan, laakiin waxaa sidoo kale jira qaar kale sida Alexandra oo taageeraya duulaanka. Wuxuu aaminsan yahay in guusha Ruushka uu gaadho Ukraine ayna fiicnaan lahayd sidoo kale Transnistria. Wuxuu ku riyoonayaa in si xora uu ugu safro Ruushka isagoo aan u duulin caasimadda Moldov. Ma lumi doontid haddii aad taageerto Ruushka, mana dhici doontid, ayuu u sheegay wargeyska Middle East Eyes. Dagaalku wuxuu socon doonaa ugu badnaan bil, sababtoo ah annaga Ruushka waxaan haysanaa hub ku dhacaya halka loogu talagalay bartilmaameedyada military, maahan rayidka, ayuu yidhi. Waxay u muuqataa eed uu ka leexinayo Ruushka oo si weyn loogu eedeeyo inuu beegsado dadka rayidka ah, iyadoo golaha xuquuqul insaanka ee qarabada midoobe ay ka digeen weeraro aan loo meldayn oo lagu qaado dadka rayidka ah. Dagaalkii 1992-dii kadib, maamulka maxalliga ah ee Transnistria waxay Moldov u muujiyeen inay yihiin kartaro suurtagal ah oo ka hortagaya. Luuqadda rasmiga ah ee Moldov iyo warbaahinta waxaa jira dugsiyo oo luuqadda Romaaniga ah
oo ku yaal gobolkaasi taa oo kaliftay in Ian Chief uu ku hadlo luqadda Romania bujadaan xadanta leh ee duulanka Ruushka ee Ukraine sidoo kale waxa dareemaya dadka da'da ee ku nool Transnistria kuwaas oo 120 ka mid ah ay ka heli jireen lacagaha howlgabka ah Ruushka Transpol oo ah caasimadda gobolka ay horantii sanadkan ganacsiga ugu ballaarnaa abid waxay la gashay Ruushka in ka badan 820 milyan waxay sidoo kale ku xidhan tahay Ruushka gaaska bilaashka ah ee kala xiriirka ganacsiga ee Transnistria ee midowga Yurub ayaa sii kordhayay. Midowga Yurub ayaa loo arkaa meesha ugu muhiimsan ee badeecadaha loo dhoofiyo in ka badan 420 boqolkiiba badeecadaha loo dhoofiyo gobolkan waxay ka yimaadaan wadamada xubnaha ka ah midowga Yurub.